waata daawadayaal weli waxaanu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena wargelin. Haddana daawadayaal, waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo video aanu ka duubnay Sahre Xuseen. Sahre waa macalimadii aanu idiin soo gudbin jirnay toddobaadyada ina dhaafay, oo dad fara badana ay soo dalbadeen inaanu mar kale inta u tagno aan video idinkaga soo duubno. Videoyaal kala duwan ayaanu idiin soo diyaarnay oo aan idinkaga soo duubnay, qaarna waa idinkaga soo diyaarin doonaa. Laakiin maanta waxay rabtaa Sahre inay ka hadasho dumarka Soomaaliyeed. Ragga way ka hadli doontaa marka haloo yara kaadiyo. Hadda dumarka Soomaaliyeed ay waxay u kala qaybisay toddobadaas nooc ayay sharaxaysaa. Laakiin waxaa rabnaa inaan weydiinno dumarka Soomaaliyeed toddobada nooc oo Sahre ka sheekeyn doonto, midkee ayaad adigu tahay? Weli waxaan ku jirnaa maaragtay qoyskii iyo dhismihiisii. Marka haddana maanta waxaan rabaa haddii lahaa in halkaana wax yar ka taataabano qaybaha Islaamu u kala baxaan dabeecadaha. Ilaahay baa dabeecadda wanaagsan baxsha qofka. Marka waxaa loo baahan yahay dabeecadda xun iyo dabeecadda fiican, labada markaad kala aragto qof dhammaystiran horta ma jiro. Qof walba cilad buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay cilladda aad leedahay inaad ciladdaad ogtay horta waa shay muhiima wey. Qofka cilladda u leeyahay og dadka waxbuu dheeriya. Laakiin haddaa inta beelowtaad is-ogeyn ama aad tuugtood is-ogeyn oo intaa waxadaysa dhibkeeda leedahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay walaalayaal, qaybahan loo qaybiyey inay dumarka u qaybsamaan ama gabdhuhu u qaybsamaan oo dabeecad ahaan calashaa marka laga hadliyo, gabar walba inta iska fiirisid dabeecaddaas xun iska go. Toddoba qaybood baa loo qaybshay gabdhihii. In badan baan gabdhaheena reer Columbus aroosada maaratay mujaajilaas ka sheegsaganaa. Laakiin maadaama hadda aan helay maaragtay miidii gaarsiinaysa dadkii kalena, waa loo baahan wax xun in la isu sheego. Marka gabdhuhu waxay u qaybsamaan toddobaa la yidhi. Afar ilmo taagood baa la dhahaa, waa aftaag iyo gacantaag iyo lugtaag iyo iltaag. Midna waxaa la yidhaa meera, midna waxaa la yidhaa riima, midda ugu fiican waa dhamo, way dhammaystiranta. Afarta ilmo taagood markaa daan sharxo af soomaali kule waa la yidhi, laakiin af soomaaliga hala barto si aad u fahamtiin waxa macnahooda. Iltaag waxaa la yidhaahdaa naagta aan qaneeco ku lahayn waxa Ilaahay siiyey. Waxay fiirisaa dadka kale wax haystaan, waxay fiirisaa reerka deriska la wax haystaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo alaab qaali u taalo ama ninkeedu nin fiican oo keena yahay inuusan u muuqan laa iltaaga. Haa, maaragta faarax marka aad alaabu wadaa hibla alaabta loo dhigay maaragta Allah Ilaahay iyo Rabbi waa taasoo kale igsii Ilaahay yaa ninkaasoo kan ninkeedi baan u muuqan, gurigeedi baan u muuqan, wax kale wax haysta uma muuqdaan. Ilaahay horta waa dabeecad xun naga gooyey. Marka gabadhii iltaag ahay dabeecadda haddaad leedahay laga bilaa maanta iska goo, wax xun waa la iska reebaa. Waxaa kuu soo aftaag afraad sa waa caraysanta wax dili mataqaana jinatun bay leedahay toddoba berin waa qosle toddoba berin waa caraysanta. Marka haddaa aftaag tahay hadda maxaa la yidhi a cheerful wife is the joy of life. Gabadha farxaanada ahay waa nolosha farxadda, waa reerka farxaddiisa. Islaamkuna muxuu na furay dalaaqatul waji, wejiga sufura la yidhi. Wejiga sufura maxaa laga wadaa weji masbuuc hadaata bacbuus hadaata qofku arkaba inaa adigu hooyada aabbid shaka waa qalaaga carriya. Gaalada hadda waa taan ku dhex noolay ama aha ku yaqaan ama ku ahay seetaayna ku dhahan waaba afay bartay waayo bini-aadamkuna isu farxo oo qofka ka hor yimaada weji farxad aad ku qaabisho waa loo baahan yahay. Islaamkana waaba na furayaaba in wejiga la isu furo oo salaanta faafiya. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi aadamu nabnabca heshiine qofkaa taqaan imaada qoon labadaba salaamo. Salaantii waxaa soo gelaysa marka farxaddii wejiga ah. Soomaali maamaa kale subin waxay yidhaahdaan guri lama gala weji baa la gala. Haddaa maanta ogahay gabar bashaashado oo fiican oo qalbi furan oo markii maaragtay aada u timaada aan ku dhibsanaynin oo maaragtay aan kaa caruurin waad ku farxaysaa la sheekaysigeedii kulaaxashadan waad xiiseynaysaa. Laakiin markii aftaag tahay marka horeba yaa soo gelaya. Soomaali waxay kaloo yidhaahdaan gafuur hameenima ninkii buuru dhibaa kan maalmeedna ninkii dhugta. Maalinka dad caraysanta gafuurka taagtid wuxuu dhibaya qofkii ku fiiriyo arka. Laakiin haddaan cidaba ku fiirin si lagu arko way adagta. Hameen haddaa afku burtin haddii yaabka ugu weyta kasii daranta. Marka gabadha aftaag la yidhaahdo waa laga fiican yahay gabar caraysana hooyo caraysana iska daa. Haddaa markii cilmigan psychologiga la fiiriyo waxaa la murqa murqaha wejiga ku jiraalayo qofku markuu farxana intaasoo muruq baa kala baxaysa. Marka uu caroodan intaasoo muruq baa isku soo kaduudmaysa. Marka xataa caafimaad ahaan carada kuma fiicna, islaam ahaan diin ahaana kuma fiicna, dhaq ahaana kuma fiicna. Marka gabadhii aftaag dhaqankeed ahaay laga bilaabo haddeer iska gooyo inaad farxado isku jirkaaga bar iyo qalbigaaga. Midda kale waa gacantaag, gacantaa kasoo horeysa. Xataa odag haddii hadda isla dhaafaan farajajika nash awlaha jig, hadday baadiyaha joogto neefka jabanqash ushay halgaada kasoo horeysa. Taasna hadda marka wadankan aan joogna waaba la isku xirayaaba, haddaad ninka disho ku dhufata meelma
الدوغو صدق إنه بربع الغوطة من هذا الشيء الأديس مركز داد قاعد انتهاك تهينا اسكد دالو مباهنا ما نفعنا دلك هو وحن حتى قفك ميل قابدر ما تقولوا فنسا حتى قفك حناق أمريكي كتشني بدك كينسا قفك كاحوك بان انتو كاحناق بك كراعيا ودو قدو كاحوك بان ايهاي مركز فرجر كله فتاكو مديني مكاسو كو كاقسين مركز طنعي وانو ييري مكاسا اصنا لحيري غير كلمة بربري بلاي هالكا كبلاونس هدا قاعد انتهاك داتا ينا مفعنا دبي عاد حمويا لسك قوي وحاكوسو هارناك تلا لوكتاك سوان فورسن وابا فردابا ميل اي عاو الله كسو توصل مبقو مركاسا رير هودو بالكا كوباب آن الميهد الميه والغي يقان ايهو دوف له ان قراع سوعن بإسكولة دي دوكسيد آذان وده قادو قاتشو كوكا لها وحو نقضا كوم مخالا دي ميراس ميرستا إلا لوكتاك با قروق وفرده ايهنا واد دابا عادنا الاسكد داي ولا ليالو ناق لوكتاك واح بادن بار رافي بحي اوكتا هملاها رير وحكموغا عرور وحكموغا داد كاد قربات شوغن وابا لوابا طيبا رونتي ويرهوس بيامين كسو شغيرسا اما روس بكسو نفرسا سبي حد محي كعبابا إلا بلاي حرق نعير سنسي مركا قبط روا قبط قرية دا شوكتا أفر دا قرية دا قاتشا لوغا دماني لوكتاكي مرتدين واقوو قبلانتاي عرورتي واقوو قبلانتاي ودوي واقوو قبلاني لوكتاكي سيد اسكو دانو بدا دكا عمنا أفر تعلم التاقود بالدها وحاشا نيسا ريما أرينتا ريم وحالا يقوفك مركو تشرين يعودك صباح محالان سيحو الكاسا اي الدنيا قتاق انت نفتاسا اي هايسا هدا تلافة كسوا وعد هاي اي ورفاة مسيات مكاسا ليدا وعدكا اني يقف تشرين هاي المودايم ما هو البعوة ايها بصرير تاسا اسكا سهرنا عبار هدا هذا القوسي ودي لا تشرر تشررنا ما اهني ويكاور بلانتا هدا هاي اروسك حالة هاي اروسك حالة ما مغشا اما هوشا هاي محال ليري مركاسي صوفر السنسا اللي واريمو تشرر رنكا ما اهني ودك المحيس ومالو ترين هدي وقتها بدن يباهي بدن يبريو بدن بوال اسكو نعاه من كان سومال وضل نوشهي ناكتي سوا فيوده مركا تشرده هذا بدته مال بوا تشرنا اتكوه يسوا ميل بلاي كوه يسوا مركا دوهير وحو قاري وكول كاقب انكرو ايقا تكتي هادا اسبتال وصوعتاي هادا ديدنا عكلا عنفيرنا ميديكال ابيوسنا ونقونا يسايو هادا ميديكال كموال باسبتال تشري انشرا اوسي صعوتك ينا ريب كذا ليه مركا هادا ريمتا هاي تشرده بدن ما فيعنا الهي نبلالك ما بريو اسكد دارينك عاف ما سويل شركة في فرعون قلي حتى شرد قف كان كلنول إن وحرا مرب قبر شكشجه هو عن شرين أرديس إن أنا قتال ربا نين كان بين أنا برشة أسك صدورة إن شاء الله فيو سما هذا مركا بكتة كبي حويده سبع حد مو حلي والله إسلام تان شركة كبي حويده ساهي اللي من قانو ما نقدر مو حلي يا سدح هذا جها سقو حيالك حتى كوسا قبني لكن أنا سأل أطهي ريمد هذا بدن يرفعت كع بدن مركا وحنا قبل ريم الله أن ريمد إسكده وحكوسا هرميرا قابل ويبني هاد ميرا وحال لها ساكي بحضي عاوسو هي نيسا دي باديها تشوكتو قول قد والسكي قانا وحارها هرصدا عروتا كوتو بقو عيارتا إلا واقول لغا مغيو ياقولي دي مغالو دي تشوكتو عيالكا قيم كو عيار داد قول قا صوغشو بير البر كتورن يمكوب كتورن يكبت التورن عيالكا سدامر يحافظ دا او هالكا نيو بوحورة من طوع انتظر كعونا ويالكا حق الغوتو واد يابسا maxaan la yiri in gabar dhanba hooyo la balamaysay markay gabadheedu guursatay waxay tiri hooyo ninkaad aad guursatay bitni Soomaali inin bin aadana weeyd gabadhaas weli Soomaali ma ahayn waxay tiri hooyo maalintii ishiisay tahminkiina sankiisa macnaha maalinkii gurigu hagaagsan adigoo hagaagsan adinka wada qurxoon haydan arkay tiri tahminkiina waxa aad adigoo carfoonay gurigu carfoon meel carfoon siixi bay tiri hadda halkaan maxaa meeraha dayta goorba carfinaysa waa ka maqan tahay Soomaa gaasu ku kufaya beena bararka ciyaaladu ka tageen la ciyaalka xaafada arad u sareeyeen marka meeray adna waxaan kuleenahay kuro ku xasil oo danina u baxaysa mooyo iska daawareega meero waala nacay nafta dadkii qabtay sida isku dhaan waxaa ku soo hartay gabadh yar dhamo dhamo waa qof dhameystiran ogtiin dhamo dhamo waa qof dhameystiran ma wareegto ma jira badna maxaan kuraa masaxato lugtaag ma ahan ma caraysno aftaag ma ahan iltaag ma aho dariska ma fiirso ilaahay subxaanahu wa ta'aala gacan taag muddad maxamed disho waa gabar dhameystiran oo murwa ah hadda waxa jira maamaha kala dhahaysa naa kasta murwa ma ah yeah every woman is a lady alda lady waxa dhaa murwa gabar murwada ah marka gabdhahan waxaan filayaa gabdhaha Soomaali waxaan leeyahay murwooyin noqda kuwa hooyooyinkood ku deeda noqda kuwa ku samra dhibka noqda kuwa ilaahay subxaanahu wa ta'aala inta ka cabsada guryahooda ku maamula sida ilaahay yiri noqda Soomaali waxa jira gaangaambiya gurwa haween hooyada hadday hooyo fiican tahay ninka xataa kala daadsanan si lama arko hadduu loo haray yahay xataa lama arko waana maamaa kale waxay dhahaysaa kabana jabto iyo jabana kabis iyo jab iyo kab waxa la yiri jabane kabto iyo kabana jabiso naagu waa labadaas
كبنا جبتو مد مسكين هو كلا داسنو لو هرأة بيهشا مركاس يسي او جبتو فيسو او وحب او قرنيسو وحي كسو سار تاني كددك او فيعان يعني. تاس مركا ننكلا جبنا بيسو عروسا من نما حي نقطا مد اسو عروسنا وشقي السنجي او ننكرميدها او اردي اي كلا تورتا هادا وين وحا لكي ساكوة الاباي هادو حولا تبعضو ناكل وقرسنية مركسوس الناء وقرسنين وانا حولاها كلا تور كاسي مال بأقل كبدل داها بدل هبلو قده حاجة كتور هادا محاكا ماشي سمحاكا تغالاك وحا لي الناك ليل حني انكم رقليد هادا وحا ويا هادي اذو اذو وحي كلا تور تورتي ابارتو اذي ريركا كسو سعطا وحا ان الو دا قدر كي ربيو نكا ندو قرسنة كلي وقرسنية تاسنا ماشي كتر marka eriga nimanka naaga guursan kaba hadli maayo gabdhuhu ugu naceen laakiin waxaan leeyahay walaalayaalo markaad wax kala tuurto adiga u soo noqonaysaa gabadha muslimada oo wanaagsan ha noqoto gabdhihi loogu tala diintu sheekama gabdhaha saxaabiyadka oo xagga diinta ama ba hooyooyinkeena dhaqankeena wax ku soo koriyo maxay dhaan hooyooyinkeena naagaan dhabteeda ilma buux dhalaan ma kursan halse maxay ka wadaan ciilka aad soo marayst ninku ha ku xumeeyo dumaashaha laga dhigo dadka ka guursta ha ku dhibeen لكن إنما إن الله مع صابرين قبل أسمرته أم باوح كرسته ما أنت لكن وحي نقطي أو بسد بين نقطي ما بل إزل سبهيب وحالقا يا أبا ننكي أسو ما أنت شغا أقو مقنا أو رفاسا إني قبل دي ترى هذا هاي أبا حقا سامر إسا هل كاسا على اللي كل يحو أما برد عسو أبا قضى نوصو قبو وواي إيه ننكم حقو قرسده قبل أويل كاريرك وحو قرستي إنو كون نستو أنت ذا الله كريو بارك الله نقو أو أهلو نوشي نولك قدسن ilaa nguurka wax xasilooni baan irsamo laakiin markaa sheekad u beddesho qadad maqaad ka soo qaad waaba la sheegay sheekada ingiriiska dhacday gabar wiil guursaday oo lix bilood markuu qada soo gaday maalin kasta uu maalinka dab u yeero xir walaali anigu waxaan kuu guursaday inaan maqaada ka raysto laakiin hadda waxaan ba arkay wiil sheekada inay dhabal noqoto hadda laba qadaan bixiyaa wiil marka intaad caruur dhalin oo reer dhan oo maqaad looga adeegayo dhibkeeda leedahay aysan ugu badan sheekadu waa kala tegaynaa wiil marka maxaa ka ceeb badan gabdhaha waxaad yeeshin khayr lahaan siiya waxaa sadu walaaqdan baararka ku firin hadda dad wax karinta oqoon gabdhaha yar yar ku hadda joog waxma kariya qaanin baa lagu ceebaya laakiin dhimma lahana naabar isla kariya xataa asla walaaqatiin taasa loo baahan yahay marka waxaan leenahay gabdhaheena soomaaliyeedo oo qurbaha jooga weliba noqda hooyooyinkood waxa wax ku soo koriyin wax ku koriya noqda hooyo samirta noqda hooyo ceebta qarisa noqda hooyo labada reer isku wada gabar baa waxay guursanaysaa nin hebel la yiraahdo jaamacada kasoo baxay oo halkaa shaqaysanaya markaasay leedahay hooyadii ma rabo oo walaashii ma rabo oo reerkiisa ma rabo hadda waxaan caqli xumadooda kaga yaabay ninkan wixii wax soo baray oo intaas soo la ekisiiyey ilaan beer u baxayso ahaaye maalinkuu reer tabtabcaday waxay sugayeen barwaaqo kasii badan ay helaan naag reerka soo dhaweys inay helaan ayana marka ma ogey laakiin inkaar baa gabadh saas yeeshay inkaar baa ku dhacda iyadii owlaadeedana kusoo noqota inkaartaas ninkan waxaad ogaataa inuu ka yimid dad adigu intaa leedahay hooyaad leedahay hooyuu leeyay walaal baad leedahay walaal buu leeyay aabbaad leedahay aabbuu leeyay gabadha fiican weliba labada reer inta isku wado bay weliba reerka xididkeeda u roonaataa waa iyadaa wixii gacanta ku hayan reerka xididka aday marti ku yihiin ninku aduu marti ku yahay marka waxaa loo baahan walaalayaalo waxyaalaha dhacay waan cashar noo noqda kanada ayay ka dhacday baa la igu yiri sheekadaas sheeko yar gabar baa waxaa la yidhi waxaa uyin sadohdeed markaasay waxay tiri ma dhacayso in ila noolaato islaanta aanu guriga ka heshinno masaas ahaa nin fiicanoo fariid u ahaa wiilka gabadha qabay wuu kaxay hooyadiis guri buu u kireeyey halkaasuu dejiyey ayadu marka waxa qabtaa inay guul gaartay maday sadohdii ceyrisay hadda waxaa la yidhi ilaahay subxana watacaala xaqa waa ogyahay maalinka dambe hooyadeed timid habeenkii markay hooyadeed timid subaxii maya hooyadaana lama joogeysu yiri ma hooyaday haa waa soo waalatay tiri hooyaday weynala joogeysa wala ma waalan biri guriga haddaan lahayn hooyaday ma joogeysu yiri ma ogeyna hooyasha la ceyrisay waa ilowda haddii bana meesha waxaa dhacday gabartii tiri hooyana keen anigu maanta wuxuu yihi hooyadaa guriga joogi mays haa gacantay qabsat nabaday buu yiri magaalada waa shuuqa sheekadii gashay markaasaa le ninkii hebelaa sadohdiis buu guriga ka ceyriyey markaasaa gogol loo dhigto lehay hebelo maxaa kugu dhacay maanta sadohda inaad ceyriso wuxuu yiri gabadhaan u yeero oo shalay hooyadii baa ceyrisuu yiri oo inta ila noolaan mayso wataa guri baan u kareeyey buu yiri oon ku biilaa aanay tabarteeda ahayn marka haddii maanta hooyadeed ay timid anna waxaan tusayay buu yiri hooyada xanuunkeeda tusayay anu sadohdii ma garan waayen inaan ceyrinin laakiin xanuunkaan tusayay hadda iyadii baa markaa meeshii lagu ceebeeyo la yidhi alla ku ceebeeyey inkaar kugu dhacda eh waadna ceebeysa alla wuxuu qadaray in hooyadii la soo celiyey labadii hooyo gurigii la wada keenay halkaa labadii hooyo iyo reerkiinba barwaaqo ku noolaayeen marka gabadha soomaaliyeed waxaan ku leeyahay ninkan quruxda badan ood guursanaysid dad baa ku soo tabcay dad baa ciddiyaha ku soo murxeen naagaa canjeelase ugu duwan dhiig ku midoobaadeen alle inta ka cabsataan
waxeegi waxaaga aan cunay waali soo ma ahaal yiri hadhihiina isku darsaday labada reer ha kugu reyso gabadhaasaa duco qaadata gabadhaasaa noqoto midii barwaaqooda oo walaasiciida dhasha laakiin haddaad tiraahdi aabbiisna ma rabo adigana waa ku rabaa caqli ma aha middeeda kaleeto waxaa la yidhi nin maali ma gaadhid ninna sanad ma gaadhin ninna weligaa ma gaadhin nin maalin ma gaartid baa la yiri oo ninka gaadiidkaasi waagoro dadku sida hadda fasiliskalaasi lama haysanin markii meel lagu shirahayo geed halkaas magac laa lagu shiri jiray marka waa in faras la soo fuulo marka ninka faras kale maalinka uu kaa horeeya adigu aada soo lugaynayso ninka xoolihiisu naqa kaa hordegaana sanadka uu kaa horeeya ila naqiiba xoolihiisa kaa hordegana waa kaa hordaaqeen ninna weligaa ma gaadhid baa ninka kaa naag fiican waxaad ogaataan gabadha fiican waxa weeye waa wax lagu xisaabtamo